guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa u yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyagoo wax ka weydiiyay xaaladda ammaan ee Soomaaliland. Maxamed Ducaale wariyaha RTN ee Hargeysa ayaa ka warramay. Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa u yeeray wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaas oo ay ka wareysanayeen xaaladda amni ee dalku marayo. Kulankan ay wada yeesheen guddida iyo wasiirku oo saacado badan qaatay markii uu soo dhammaaday wax warbaahinta la hadlay wasiir Maxamed Kaahin iyo guddida joogtada ah ee golaha wakiilada. Sababta ay ugu yeedheen waxa ay ahayd inaan qabooshan ka siiyo ama warbixinan ka siiyo xaaladda guud ee dowladda. iyo annaga oo xilkii wasiirrada hayna in marabro xaaladaha dalka uu marayo hadday nabadgelyo tahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday caafimaad tahay, in iyaguna xogogaalo noqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadbaqayaa si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Maxamed Ducaale Cabdi, Telefishinka RTN, Hargeysa.